وحلي هبين waxaan ku sugannahay deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn oo qiyaas 13 kiiloomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer shaqo ku tagay habeenkii xalay ahaa deegaankaasi si ay u kormeeraan ama ay u indheeyaan xaaladda amni ee deegaanka Goobweyn, iyagoo sidoo kale xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaankaasi oo ay ugu horeyso sidii xariga looga jari lahaa mashruuc la xiriira leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga taagay deegaankaasi. waxaana ugu horeyntii xariga ka jiray mashruucan wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar. munaasabad kooban ayaana durbadiiba lagu qabtay gudaha xarunta dowladda hoose ee deegaanka Goobweyn. munaasabadda waxa ugu horeyn ka mahadceliyay mashaariicda horumarineed mas'uuliyiin deegaankaasi dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan oo ugu horeeyay gudoomiyaha deegaanka Goobweyn. inaan caawa aan halkan ku soo dhaweeyno wafdi balaaran oo uu horkacayo wasiirka Kismaayo. sidaad aragtiin adiga iyo wafdigaadaba qoraxda badan hanaanka sharafta badan leerarka noo shidan xafiiska aan dhex fadhino waxaan ku helnay fadliga Ilaahay, waxaan ku helnay dowlad goboleedka Jubbaland ayaan ku helnay oo noo fududeysay inaan caawa si nabadgelyo ah aan ugu naaloono idinkuna soo dhaweeyno deegaanka Goobweyn. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. dhankiisa ayuu goobta ka hadlay. hadafkeenu uu yahay in xariga laga jaro nalka ku shaqeeya cadceedda ay ka faa'iideysteen deegaanka ee shacabka Goobweyn. waa wax lagu faani karo. wasiirka macdanta tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa gabagabadii goobta ka hadlay. alxamdulillah wa salaatu wasalaamu ala rasuulillah. runtii marka hore ilaaha mahad iska leh oo noo suurtageliyay xilligan oo habeenaa inaan soo booqanno magaaladan Goobweyn. intaa kadib runtii ujeedkeena wuxuu ahaa in aan daah furno systemkan laga hirgeliyay magaalada Goobweyn oo ah in la helo oo runtii leer iyadoo laga faa'iideysanayo cadceedda. waxaan leeyahay cawaysin wanaagsan dhammaantiin. runtii waxaad u barateen wufuud ama dalxiisayaal maalin cadday idin timaada, laakiin nasiib wanaag caawa dowladda Jubbaland oo ka kooban ciidankeedii, wasaaradaheedii, shaqaalaheedii, waxaan nasiib u yeelanay inaan idinkula caweyno Goobweyn. taas waxay xaqiijinaysaa beeninaysaana in uu jiro amni sugan oo meelaha xorta ah ee shabaabka laga xoreeyay guud ahaan amnigeedu inuu xaqiiqsan yahay oo sidaan caawa aynu u wada caweynayno. aadan maxamed salaad raadiyaha telefishinka qaranka magaalada Goobweyn.